السلام عليكم داوودي الكسو دوادا برنامج كيني دبلوماسي داوودي الاندوالب واحد ما توين كشيغين هي دولادة غريقة دادك تركيدة لغيتر دا بدن يهي دالكا وحينو اوغنا هاي انكا بدن بغول يكوبي يكونتو كن واسالكو دو كسو جيدو دالكا تركيغة يني كنو ليهين دالكا غريقة غارهان قوماها كاقدو سودي ماها دالكا تركيغة وقوبالادا لو يغانو تريسكا dadyoga turkiga ayaa waxay sheeganayeen waligoodba inaanay helin xuquuqahooda aasaasiga ah wixii ka dambeeyay 70-meeyadii markay militarigu la wareegeen dalka Greekana ay ba si rasmi ah u waayeen xuquuq ay ku leeyihiin dalka marka laga reebo in dawladda Greekgu ay u go'shay inay qaataan baasaboorka dalka dawladda Greek ayaa dhawaantan ankay dadka u diiday inay magacyadooda ku dari karaan magac la yiraahdo turki lama bixi karo caruurtiisana uma bixin karo ninka turkiga ee dalka u dhashay magacu ku jiro turki xilli dambena arinta waxa soo diiday maxkamadda xuquuqul insaanka midowga yurub balse dawladda greek oo arinta iyo maxkamadda dhagjalaq uga ma siin dadyoga turkiga ayaa sheegay inaanay anka lahayn xuquuq ay hanti ku yeelan karaan ama u maareyn karaan shirkado iyo waxyaabo la mid ah sidoo kale waxay sheegeen inaanay u madax banaaneyn inay doortaan gudoomiyaha jaaliyadda iyo waliba muftiga guud ee dadka turkida ah arrintan ayaa noqonaysa dhibaato hor leh oo sii kicisa colaadihii u dhaxayay dalalka Greekga iyo Turkiga kumanaankiisana u dambeysay daawadayaal dadyoga Greekga iyo Turkiga waxay ahaayeen kuwa si nabadgelyo u wada nool balse Greekga ayaa uqdad weyn ka qaaday xilliyadii ay dhulkooda ka talinaysay boqortooyadii Islaamiga ahayd ee Cusmaaniyadu waxay xilliga ka dambeeyay inkastoo gobonimadoodii dib u heleen haddana ma ahan kuwo ilaaway dhibaatooyin ay ka sheegtaan boqortooyada taasuna waxay ku kaliftay qof walba oo Greek ahi inuu colaad iyo cadaawada nabaan u qaado Turkida inkastoo dowladda Greek markii la aqoonsaday dowladaha Turkiga iyo Greek ay isdhaafsadeen dadyoogii u kala dhashay haddana waxaa jiray dadyo iyagu doortay inay baaqi ku ahaadaan dalalkii ay ku noolaayeen markaa boqol iyo koob iyo kontonka kun oo Turkida ahina waa kuwo si rasmi ah Greek u ah sidoo kalena waa kuwo ku xusan heshiiskii baadilka ahaa ee Lausanne lagu saxiixay 1923-kii heshiiskaas ayaa waxaynu marinaa sanadkiisii ugu dambeeyey 2023-ka ayuu gebi ahaanba meesha ka baxayaa dowladda Turkigana waxa u furan inay gebi ahaanba dib u sheegato dulalka iyo badaha ay ku tabayso dawladda Greekga in loogu roonaaday madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa carar weyn ka muujiyay sida bahdilaada ay Greekgu ula dhaqmaan dadka Turkida ah laba maalmood ka hor ayaa ahayd markii uu sheegay madaxweyne Erdogan Greekgu inaanu wax cadaawada u qabin dalka Turkiga oo keliya balse uu neceb yahay muslimiintu meel ay joogaanba arrintaasuna aan ahayn mid looga harayo dhowr joor hore ayay daawadayaal kaabiga u istaageen labadan dowladood inay isdilaan waxayna ognahay dowladda Greekgu inaanay ahayn mid la awooda dowladda Turkiga balse dowladda Greek oo Yurubiyaanku u yaqaanaan inay tahay meesha ilbaxnimada ka keeneen ayaa garab ka heshay mar walba dowladaha gaashaanbuurta NATO ee Turkiga ka wada tirsan yihiin ee Yurubiyaanka iyo weliba midowga Yurub ay xubin ka tahay awoodahaasi marka la eego dadka dhaqaalaha iyo militarigaba dowladda Turkigu waa mid saacado gudahood ku qabsan karta gebi ahaanba dalka Greekga Erdogan horeba waxa ugu eedeeyay dowladda Greekgu inay samayso falalka noocyadan oo kale ah kuwaas oo carageliya Ankara falalka noocaas oo isxigxigay dowladda Greekgu ku noqotaana waxa uu sheegay Erdogan inay ka dhalanayso cawaaqib xumo dowladaha Greekga iyo Turkiga ayaa iyagu ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO soo inuu socod u aragno in dowladaha gaashaanbuurta NATO ay la jiraan dowladda Greekga haddana mar walba dagaal soo dhawaado waa kuwo isku daya inay arrimaha labada dowladood u dhaxayay ku dhameeyaan wada hadal oo aan adduunka laga maqlin laba dowladood oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO inay iyagu gacan isu qaadeen beddelkeeda waa dowladda laga sugayo inay iyagu cadowga isaga hiiliyaan si kastaba ha ahaatee lama filayo dowladda Greekgu inay si wanaagsan marnaba ula dhaqato dadka muslimiinta ee Turkida ee ku nool dalkooda taasuna hadhowaataa ama ha dheeraatay waa mid arag gelinaysa
ugu dambeyntana dagaal u bedelaysa arrinta iyo in dowladda turkigu ay militari ahaan gudaha dalka griigga u soo gasho. Waxaa jira dadyow badan oo iyagu griig oo ku nool gudaha dalka turkiga. Warbaahinta adduunkana waxaa loo soo bandhigay iyagoo ku faraxsan inay yihiin dad turkiya. Dowladda turkiga ayaa si wanaagsan ula dhaqantaa wixii ka haray griigga iyo weliba yuhuudiya ku sugan gudaha dalkeeda. Waa kuwo xuquuqda kala siman dadka turkida ee dalka u dhashay, balse griiggu ma aha kuwa qiimeeya amaba qadariya dadyowga muslimiinta ee dalkeeda ku nool. Daawada, maxay kula tahay xaaladda cusub iyo dibadbaxyada ay samaynayaan dadyowga muslimiinta ee ku nool dalka griigga oo iyagu sheeganaya in xuquuqdoodii la laalay? Arrintani ma kula muuqataa inay tahay mid turkiga u horseedaysa inay tallaabo militari ka qaado dowladda griigga? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab kumanti ama mahadsanid. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم إنك لا تخلف الميعاد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل منا بشر مرضانا وارحم موتانا واستر عيوبنا بسر سورة الفاتحة